anu shaqsiyan shaqsiyo dadka ugu horeeyay kala hadlay baan ahaa oo ka dalbaday arintaas inuu ka laabto una sheegay in uu sheekhu aad ugu khaldan yahay sheekh maxamed cabdi umar oo wax badan uusan ka aqoonin anigu waxaan yidhi sheekh 28 sano ka badan saaxiibannahay jaamacad islaamiya kusoo wada baxnay marka ugu horeysa tuhmooyinka sheekh somow ee 4 qaybood gaarayay ee mar uu yidhi sheekhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda marna uu wax kalkale ku sheegay wax badan oo kaleeto waxaan halkan ka caddaynayaa anigu macluumaadka aan haayo 100 kiiba 100 intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin sheekhana sheekh somo anigu diin iyo waxaan ku aqeenna iyo laftiisa shaqsiyad wanaagsan laakiin dad aan munaasib ahayn maana weydiiya maanta waxaan yidhi adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa'isha ku tacalluqda marka masaa'il fiqhi hoo iska yar oo iyada lafteeda si u fahmasay aan ahayn sheekhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday laakiin arrimihi waaweynaayo gaalaysiinta daruuqda suufiyada iyo inuu isagoo ahay argagixisada ninka u iftooda labadaba wax caddayn anaga keeni waaye mana keeni karyo marka waxaan yidhi marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye sheekh ka laabo talefku igu dameeyey nasiib darro marka waxaan caddaynaa marka anigu waxaan rabaa inaan 5 qodob soo socota aan ishaaro qodobka koowaad waxa weeye arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay shaqana uusan ku lahayn sida sheekh bashir u sheegana sheekh somowna haddii saasoo kale looga been abuurta wuxuusan ahayn lagu sheego sidaasoo kale aan difaaci lahayn sheekh maxamed cabdi umarna isaguna la mid yahay marka waan ka difaacaynaa ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuhmooyinkaas xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaasoo kaleeta iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano oo weliba waaqici uu caddaynaayo in sheekh maxamed cabdi umar argagixisada marka uu xamar yimid 2009kii shirka culimmada ay yimideen ee axmed cabdi godane iyo raggii hogaaminaya fikirkaas inta la kulmay oo yidhi sheekh shariif ah madaxweynaha waana nin muslima waa ninka sharci maxkamada hogaaminaya walaalayaal uu la heshiiyey ee laga diiday markuu laabtay nairobi uu tagay muxaadarooyinka uu qabtana waa la yaqaanay youtube-ka iyo facebook-ka meel walba inay yaaliin inuu caddeeyey in nimankaasu ay jidka ka qalloocdeen dadka dhiiggiisana ay banaasteen markii uu dhowr muxaadaro ka dhigayna oo silsila oo weliba muddo socotayna waata isaga laftiisa ay gaalaysiiyeen oo yidhaheen sheekh maxamed cabdi umar wuxuu u shaqeeyaa mukhaabaraad reer galbeed iyo wax daran ee marka dambe xataa yuhaanjabaad iyo u bilaabeen inay u cagajug leeyahan dil iyo wax lamida marka sheekh iyo mowqifkiisa la yaqaano noocaasa in sidaas fudud sheekh somo uu isaga cambaareeyo ama eradaas xun uu ku yidhaahdo runtii wax la aqbali ka maaha waxaa lamid a masalada kale ee uu duruuqda suufiyada uu ka yidhi waa gaalaysiiyey sheekhu haba yaraatee culumtiisa dhan waa duuban tahay meel kastay ku jiraan kufri kuma idlaaqin masaa'il fiqhiya masaa'il caqiida oo marka laga hadlaayo adilada iyo daahirka qur-aanka la fasiraayo sugan dariiqa la sheeganoon shaqsi la sheeganoon koox la sheeganoon jamaaco la sheeganoon dariiqa la sheegin in la yidhaahdo man xalafa bikayri illahi faqad ashrak qofkii ilaahay keyrkiisa ku dhaarta gaalnimo ku dhacay nabigaa yidhi sallallahu calayhi wasalam sheekhu ma dhihin qofka adoo yidhi laa tarjici bacdii kufaaran yadruu bacdukum riqaaba bacdin gaadaashida gaalaho noqonina oo qaarkiin qaarka luqunta ka gooyaan kufrigaas nabigu uu sheegay mufasiriinto dhan waxay leyen waa kufrin duuna kufrin kufrigii diinta looga baxa maahan laakiin waa shirki waa kufri marka masaa'ishaas marka culummadu siday tay u sheegayaan laakiin inuu yidhaha dariiq alfulaaniya ama duruuq suufiya ama qabyalo fulaaniya ama jamaaco fulaaniya gaalo ah sheekha mana ka sugnaanin mana dhicin sida idaacadaha galabta uu ka yidhina wax caddayna soma hadduu sheekh somo haayo hasoo dhiga bannaanka hasoo dhigo yidhi laakiin lama hayo dabcan waxaan rabaa o kale inaan ishaaro marka waa war un lasoo gaarsiiyey oo iskala soo asaguna uu iska soo tuuray erayada sheekh somo uu ka yidhi sheekh maxamed cabdi umar waxay dhaawacayaan arrimahan soo socda kow waxa ay dhaawac ku yihiin wixii sheekh maxamed uu ka mudnay sheekh somo iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed culimmada soomaaliyeed oo ah inay qadariyaan caalim jaliil ah oo u yimid oo ayaga yacni maarta magaaladii ay soomaali waayo dalkan dalkiisa waayo laakiin kuma noola kenya ku nool yahay maadaama kenya ku nool yahay halkan wuxuu leeyahay xuquuqdii martigelinta iyo soo dhoweynta ayuu leeyahay ixtiraam marka in isaa loogu bedelo sheekh somo qalad uu galay waayo qaladka labaadna waxaa waaye sheekh maxamed wuxuu u yimid sida sheekh bashiir u caddeeyey uma imaan dalxiis iyo gurigiisa in u yimid iyo nin ganacsi u yimidna ma ahan wuxuu u yimid wax yacni lafta insaaniya arrin insaaniya bani aadamnimo ah oo islaamnimo ah oo ah dad walaalihiisa oo biyo ay halakeeyeen inuu badbaadiyo 300,000 oo dollar uu xertiis kasoo aruuriyey masaajkiisa markaasuu soo qaaday markaasuu isagoo nasan ayuu 49 gudahooda intuu haddana diyaarad kala raacay safarka waa taqaanin daalkiisa ayuu beledweyne ka degay markaasuu 183,000 u geeyey oo weliba uu yacni dadka la siinayo mustaxiqiinta baaritaan adag uu sameeyey guddiyadii la kulma uu soo hubiyey 120,000 wuxuu u xawilay
gobolka shabeelada dhexe oo weliba sheekh soomow meeshuu ku dhashay oo ka yimid maarta marka waxay ahaydeen marka sheekh soomow iyo dadka lamida inay arrimahaas siiqiyo u yimid inay ku ixtiraamaan inay yacni xumaanka horgeeyaan wax munaasaba ma ahayn taasna waa qaladka labaad uu galay qaladka saddexaad waxa waaye sheekh maxamed cabdi umal isagoo waxaas lagu tumaya beri ka ah ayuu xaq saddexaad leeyah oo ah inuu dayf u yahay ama marti sharaf badan u yahay dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed oo culimmadu ay safka hore uga jirto maadaama isku wadiifa yihiin isku shaqa yihiin dacwaday ka wada shaqeeyaan diinti fidinteeda marka haddana isagoo sidaas ah ikraamu dayfna waa la yaqaanaa sheekha in loo khidmeeyo oo meelo badan la geeyo oo culimmadu u timaado oo ikraamo ahayde in ereyo noocaas laga yiraa marka intaasoo qalad ayuu ku dhacay sheekh soomow qodobka afaraad oo qodobka ugu dambeeya ka horeeya waxa weeye arrintaas uu sameeyey sheekh soomow sidoo kaleeto waxay liddi ku tahay duruqda suufiyada ku abtirsada manhajkooda dariiqa suufiya oo waxaa la yaqaanaa iyo culimmadeeda ajaladaahu ereyadaas qallafsan oo tacniga ah oo diinta ka hor imaanaya kuma hadlaan akhlaaqda culimmada suufiyada lagu yaqaano waxa waa dad aada u dhowrsan oo aada isaga ilaaliya qofka xataa haddii waxa uu ku jiro inay ereya noocaas u adeegsadaan leanna waxay ku dhaqmayaan xadiidka nabiga sal allahu calayhi wasalam rasuulka markuu hadlayay lam yakun lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxishan mu'minku ma ahan lacaan mid erey xun mid war fuxshiya ku hadla ma aha midna ma aha marka qof mu'mina iska dhaaf caalim jaliila inuu saas uu yidhaahdo isagoo laftiisu caalim waa sheekh soomow nin sheekha waaye inuu marka ereyadaas ku hadlana munaasab uma ahayn waxaa kale mukhaalafo ku tahay risaaladii sida sheekh bashiir bad u sheegay annaga guddi culamaa iskula jirnay guddiga hay-ad culimmada sare la yidhahdo ee hay-adaha culimmada matalaya sheekh soomow xubin uu ka ahaa isagoon haddii wax mulaaxadaada ay jiraan annagana la wadaagin sheekh maxamed cabdilmal bashar waaye waa qaldami karaa macsuum ma ahan wixii xataa jira hadday masale cilmi yihiin hadday wax kale yihiin hadduu noo sheegi lahaa waa baari lahayn hadday sugan tahayna sheekh annaga walow odaymaan lahayn kulligeen marka hadlan sheekh bal arrintaa naga qanci laakiin iyadan waxba lagu hayn mujarad tuham mujaazafa in layska ittihaamana waa khalad waana manhajka duruuda suufiyada laftooda lagu yaqaano wax khilaafsan weya annaga duruuda suufiya ixtiraam badan baan u haynaa waa walaalaheen culama ajillaa weye sheekh maxamuud cabdilbaari baan wada shaqeynaa guddiga ka mid a oo nin akhlaaq badan ah sheekh cusmaan xidig sheekha weyn oo caalimka ayaa marjic fatwa mufti aan u naqaanaa oon ku qadarinaa annagaa kusoo barbaarnay annaga culimmadeenna waayo aniga culimmadeedii oo duruuqda suufiyada ahayd oon wax kasoo bartay ilaa hadda waa culimmadeedi waa ixtiraamaa macsuum ma aha masale waa lagu qaldami karaa masaladii ku qaldan yihiin lagu raaci maayo leanna xujadu kitaabka ee sunnada waayo ma aha sheekh ma ahan aniga waxaan ku qaldanaa lagu raaci maayo sheekh bashiir wuxuu ku qaldan lagu raaci maayo sheekh maxamed cabdi umar wuxuu ku qaldan lagu raaci maayo marka taa lafteeda in la ogaado weye in culimmadu ay yacni maaragtay manhajka ilaaliso oo kitaabka ee sunnada ayaa xakam ah ma ahan dariiq alfulaaniya iyo jamaaca alfulaaniya iyo calawajiis wuxuu yidhahdaa layska raacaa iyo sheekh bashiir wuxuu yidhaha layska raacaa iyo sheekh soomow wuxuu yidhaha layska raacaa iyo midna ma aha miisaanku miisaanku ah ilahi wuxuu qur-aanku leeyahay fa in tanaazactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul marka qaacidadaas asaas noo ah ugu dambeyntii waxaa kaleeto oo sheekhu uu maaragtay meel uga dhacay dhaqanka soomaalida dhaqanka soomaalida waxa waaye in qof aan la hor fadhiisan diintuna saasay qabtaa oo aan la dhegaysan waxuu ku hadlay oo xataa sheekh soomow umalay maayo inuu fadhi guud kala qayb gala maayo inuu sheekh umal uu shaksiyan hor fadhiistay inay diin ka wada hadlayaan uga hubaa inaysan jirin marka in intaas oo tuham ah oo saas u culus laysaga tuuro qof hadan aqoonin oo caalim ah dhaqanka soomaalida iyo midka culimmada midna ma ahan iyada lafteedu waa akhlaaq la yaab la waayo oo runtii weligeen aana sheekha kama legayna inuu ku dhaqaaqaayo in ay raalli ka noqdaan dhammaan ummadda soomaaliya meel kastay joogaan dowladduna ay waa ku maasan tahay inay muxaadaradii ay berisideedii u haddee in maaragtay la wada yimaado arrintaas sheekhu